shacab Soomaan oo aan gudub ka gelin ayay argagixisadu hoobiyaal ku garaaceen guryahooda oo ku yaal degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabada ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo dhaliyay khasaare, dhimasho iyo dhaawac. Dugsi arday ay ku baranayeen Qur'aanka Kariimka iyo guri ku dhinacyiilay ayay ku dhaceen laba hoobiye, halkaas oo ay ku nafbixeen Faa'ise Cadow iyo Fadxi Cadow oo ahaa laba gabdhood oo walaalo ah. Xaafadda safaaradda loo yaqaano ee ku taalla kana tirsan Boondheere ayaa maanta waxaa nagu soo dhacay hoobiyeyaal soo qaldamay oo aanan aqoon meel laga soo tuuray, kuwaas oo ay ahaayeen saddex xabo, laba ayna dhaaftay, xabadna ayna haleeshay. Xabadaasna haleeshay ayaa waxay ku dhacday meel xaafadda iyo dugsi isku dhegan. Macallinkii iyo caruurtii dugsiga ayaa xoogaa firdaa gaareen. Xaafadda ka dambeysay oo dariska la ahayd ayaa waxaa ku dhuntay laba gabdhood, inta xaqiijinay. Alxamdulilaah, geeridu waa xaq lama diidana, laakiin ciddii soo tuurtay ilaahay baa la xisaabtamaya. Waxaan dhihi karnana ma lahan, ina lilaah waa ina ilaah raajicuun. Cabdicasiis Maxamed waxa uu ahaa 20 sano jir dhammaystay dugsiga sare oo han iyo mustaqbal leh. Tigirka waxbarasho inuu Turkiga u goosto ayaa la qorsheeyey toddobaadkan. Isagoo Soomaan ayuu salaada duhur ku soo tukaday masjidka, waxa uuna ku soo noqday gurigooda si uu hal cabaara u seexdo, balse mid ka mid a madaafiicda oo gurigooda soo galay ayaa dilay. Waxaa halkan ka jira dareen murugo leh oo qiiro iyo niyadjab u beddelay farxaddii guryahan. Waxa uu yimi maalin khayr loo fadhiyey 9-ka bisha Ramadaan oo aan laga cabsi qabin weerar dhiig lagu daadiyo oo qof islaanimo sheeganaya uu geysan karo. Waa mid ka mid a ficilada guracan ee diinta Islaamka loogu soo gabaday, kaasi oo muujinaya cadaawadda argagixisadu u qabaan shacabka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.